calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo oo qorshe halis ah uu adeegsanayo inuu fuliyo Saadiq John oo horay weerar halis ah u geysaday iminkana awood xoogan ayuu siiyay xog hoose ayaa sheegaysa in ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu wareejiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Saadiq John madarka caalamiga ee Aadan Cadde International iyo xerada Afisione ayaa lagu wareejiyay taliya Saadiq John oo wata ciidamo gaar ah isla markaasina si toos ah halkaasii gacanta loogu geliyay warar ayaa sheegaya in qorshe ay filo Soomaaliya doonayso inay culays amni saarto musharaxiinta mucaaradka iyo xubnaha ku jira golaha badbaado qaran ee Khamiistii lagu dhawaaqay isla markaasina halkaasii ay doonayaan inay ogliyaan Saadiq John oo lagu xasuusto weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 2017 iyo hoyga Senator Cabdi Qaybdiid ayaa dhowr jeer fuliyay weerar qorshaysna oo dilaha isla markaasina Saadiq John oo noqday adeegaha farmaajo isla markaasina qorshaha dilka ah loo adeegsado garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa hadda degan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo diidan siyaasad ahaan falsafada madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo dadka siyaasadda iyo midda amni falanqeeya waxay ka digayaan in isku dhacyo ka dhashaan arinta ah in howlihii ammaanka lagu wareejiyo Saadiq John oo filiyo weeraro ay doonayso kaliya fila Soomaaliya isla markaasina wax badan qaarijiyay hore garoonka diyaaradaha Muqdisho saldhigga booliiska ku dhex yaala waxaa taliya ka ahaa Cabdi Fitaax Bashiir Cali Mire kaas oo lagu dhaliilay jilicsanaantiisa iyo amarada la siiyo inuusan ku fulin karin musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ka caga jiidayay amarada guracan markii la siiyo hase ahaatee gebi ahaanba waxaa la hoos geeyay gobolka Banaadir maalmahan dambe waxaa socday awaamir la dul dhigayay musharaxiinta oo markii ay doonayaan garoonka diyaaradaha Muqdisho laga reebayay ilaalada hubaysan ee la socota lamana oga waxa xigi doona haddii Saadiq John lagu wareejiyay isla markaasina inuu si toos ah u weeraro si kastaba ha ahaatee farmaajaha waqtigiisa dhammaaday wax kasta kan filo dhinaca kale Turkiga oo war ka soo saartay tababar loo soo xiray ciidamada qaranka Soomaaliya wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa waxay sheegtay inay qalin jibiyeen dufcad cusub oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya kuwaasi oo tababar ku qaatay gobolka Isbaarta ee galbeedka Turkiga qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxaa lagu muujiyay inay soo dhaweynayaan munaasabad lagu qabto Soomaaliya oo lagu soo dhaweynayo dufcadii lixaad ee ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya kuwaasi oo dib ugu laabtay dalkooda wasaaradda difaaca Turkiga ayaa waxay kaloo sheegtay in ciidanka dhammaystay tababarka komandoska ku qaateen xarunta tababarka la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada oo ku taala gobolka Isbaarta ee galbeedka Turkiga bishan Maars 1 ilaa 300 askari Soomaali ah ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markii ay soo dhameysteen tababar ay ku soo qaateen dalkaasi Turkiga dawladda federaalka ayaa dhawaan dalka Turkiga u dirtay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka gorgor kuwaasi oo loo qaaday tababar isla markaasina dawladda sheegtay in ciidankaasi markii tababarkooda soo dhameystaan dib loogu soo celin doono dalka hase ahaatee ciidamadani oo tababaraya Turkiga ayaa iminka fila Soomaaliya waxay u adeegsanaysaa caburinta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ka aragtida duwan fila Soomaaliya sida musharaxiinta mucaaradka goor sii horeysay Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada ay u tababartay in loogula dagaalamo Al-Shabaab hase ahaatee inaana loo adeegsan karin ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale tirada dadka laga helay cudurka caabuqa 19 gudaha Soomaaliya oo sii kordhaysa marba marka ka dambeysa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta caabuqa 19 ku sheegtay in la diiwaan geliyay 42 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 24 saac ee lasoo dhaafay 5 qof ayaana u geeriyootay waxaana ka bogsatay 5 ruux wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abikar Nuur ayaa cadeysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay Puntland 29 qofood gobolka Banaadir 10 qofood iyo Koonfur Galbeed oo 3 qof ahay 31 ka mid ah bukaanadaasi la xaqiijiyay in ay yihiin rag halka 11 ay yihiin haween tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaan geliyay ayaa gaartay 9968 waxaana bogsatay 4424 ruux guud ahaan 419 ruux ayaa geeriyootay Marwo Fuusiye Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khuburada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khataraha cudurka uu dadka ku keeni karo maadaama uu mar kale soo laba kacleeyay cudurka halista ahi
ee adduunyada naafeeyay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Issa Fousiya Abikar Nuur ayaa bulshada ku baraarujisay inay qaataan tallaalka ka hortaga caabuqa 19, taasi oo haatan si habsami leh ugu socdo gudaha dalka Soomaaliya. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah golaha badbaado qaran oo cadaadis lagu saarayo inay si degdeg ah uga jawaabaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Xilli wasiir Dubo uu sheegay in la aqbalay xalane hase ahaatee midowga. Golaha badbaado qaran ayaa culays lagu saaray xukuumadda Puntland ayaa ku riixaysa golaha badbaado qaran in uu si dhaqso ah jawaab uga bixiyo fariinta ka timid madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo mar kale lagu baaqay in shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka la isugu yimaado 22-ka bishaani Maarso. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa madasha ku riixaya in la soo dhaweeyo shirka balse lagu riixo shuruudo hor leh oo ay ku jiraan in shirka lagu qabto xarunta xalane iyo beesha caalamka laga qayb geliyo si ay damaanad qaad uga noqoto fulinta wixii ka soo baxa isla markaasina haddii ay ogolaatay filla Soomaaliya xalane, laakiin shuruud cusub halkaasi la hordhigo. Shalay ayay ahayd markii harmacad ay garoonka isku hareereysay isla markaasina ilaa xalane ay ciidan dhigtay. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Dani ka carooday fariinta ka timid filla Soomaaliya oo ku tilmaamay mid aan laga wada tashan oo u gaar ahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo, isla markaasina lagu cuuryaaminayo dadaalka beesha caalamka ee ku wajahan qabsoomidda shirka. Saciid Dani ayaa doonaya in Puntland iyo Jubbaland oo keliya ay war ka soo saarin fariinta filla Soomaaliya haddii aysan jawaab degdeg ahay bixin golaha badbaado qaran, isla markaasina shuruudo adag lagu xirin ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday hase ahaatee filla Soomaaliya ayaa ku baaqday in xalana lagu qabto. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ogolaatay inay ka qayb gasho shirka khilaafka doorashada ee ka dhacaya Afisyone, wasiir Dube ayaa ku dhawaaqay. Xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta ayaa shaacisay inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee xalinta khilaafka doorashada oo ka dhacaya xarunta Afisyone kadib markii farmaajo uu shalay garoonka ilaa Afisyone aagaasi u diray ciidamada harmacad. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube ayuu ku sheegay in dowladdu diyaar u tahay ka qaybgalka shirka wadatashiga meel kasta oo ka dhacayo, shirkuna uu dhici doono Isniinta iyo Talaadada ayuu yiri. Wuxuu dhaliilay madasha badbaado qaran ee ay sameysteen maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, siyaasiinta gobollada waqooyi iyo midowga musharaxiinta mucaaradka, isagoo ku tilmaamay doorasho la dirir iyo doorasho diid. Dowladdu waxay diyaar u tahay meel kasta xitaa badda dhexdeeda haddii la yiraahdo ha lagu shiro, waan tagaynaa ayuu yiri wasiir Dube oo sheegay in la joogo xilligii doorasho la aadi lahaa ayna kulmi doonaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyadoo lagu dul shaqaynayo heshiiskii doorashada ee 17 Sebtembar 2020 la gaaray, ayuu yiri wasiir Dube. Hase ahaatee, mar haddii ay aqbashay filla Soomaaliya in Afisyone shir lagu qabto, ma soo dhaweyn doonaan badbaado qaran? Maxaase ay ka yeeli doonaan ciidamadan qabsaday garoonka ee harmacad? Dhinaca kale, Twitterka taliye Xijaar oo qoraal yaab leh la dhigay iyo Xijaar oo yiri waa layga jabsaday waa taliyaha booliiska ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in akoonka uu ku leeyahay barta Twitterka laga jabsaday isla markaasina lagu soo qoray fariin dadkii akhristay ay aad ula fajaceen. Fariin lagu soo qoray barta Twitterka taliye Xijaar oo ku qorneyd luqadda Ingiriiska ahi ayaa waxa ay ahayd "Weligay waxaan ahaanayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed," taas oo si weyn loola yaabay, balse saacado kadib ayaa waxaa la soo dhigay koontada taliye Xijaar qoraal kale oo lagu sheegay in la jabsaday akoontiga Twitterka taliye Xijaar, waxaana lagu yiri "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaa in la jabsaday barta aan Twitterka ku leeyahay ee General Xijaar, war qaldanna lagu qoray, Ilaahay mahadiis, waan ku guuleysanay in aan dib u soo celinno koontada, waxaan bulshada ka raali gelinayaa cilladii dhacday, mahadsanidiin," ayuu yiri. Arrintan lama oga inay ahayd mid si ula kac ahi loogu qoray oo kadib la xumaatay iyo in la jabsaday, inkastoo koontada taliyaha ay tahay mid aan dad badan ku xirnayn oo dadka soo raacay gaarayaan 1891 qofood. Dad badan ayaa u micneeyay taliye Xijaar wuxuu gacan saar xoogga la leeyahay farmaajo, hase ahaatee wuxuu isbiday in ilaa weligiis uu ahaa doono taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxa uu yiri waa layga jabsaday. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.